هذا وايد Somaliland واحد دولة وأدون كانوا اعتراف سليمت إنها مدح بنانين دي لصور نقولي شركي برعوك وبي السقاشكي إنها اعتراف مي وحاول مقصر لكن وحاول لها قربنا بدوري security council فاوي لها يقولنا إلى مفصل واحد باتو وركي وشيئين يصير الدولة الإمارات وعنو كما أركين Somaliland ما اعتراف سنين سفارة النوبة شفتو وسلية النوبة شفتو انتو موارد waxaan kale la buubuuriyay lagu sii dardarsaday ina waqtiya intaas wax nura oo inaga iyo xiriirkeedii imaaraadka waxyeelay uma xisbiga mucaaradka wadani waxa uu sheegay in ay qiyaamo qaran galeen labadii madaxweyne kan uga joogay kii horeba isagoo aanay soo taashiis sidoo aragtaa anigu arrintaasu arrinaan maanta isleedahay jawaabba weyleeda kollay aniga maaha qaranka kanu labada madaxweyne ee la eedeynay iyo golayaashuba go-aanadiisoo dhan way ka qayb galeen haddii madaxweyneyaashu eed leeyihiin digiddigeen baale laakiin khiyaamo qaran bay galeen iyo maxkamad hala saaro iyo anigu warkaa ma hayo war maxkamadii lagu geeyo labada madaxweyne iyo cid kale toona ma hayo golayaashana abruufgareeyey howlaha kan hadda lagu eedaynayo labada goloo wada fadhiya maalintii horena cabdiraxmaan cirre anigu aan maqnaay maalintii hore ee dekedana cabdiraxmaan baa hogaaminayay oo labada goloo guddoominayay maalintii dambena anigaa guddoominayay isla goorjoogbo xildhibaanadii oo dhambina waa u codeeyeen overwhelming majorityna way ku codeeyeen anigu meelay ka imanayso xaaraan bay ahaayeen waxaas golayaashu waxay soo saareen iyo qaranku wuxuu goostay anu cidda xalaalaynaysa garan maayo hagee looga kacaya waa geed baan arkaa erayadaas waa eraye gaf ilaahay intaana haynaga waa gudoomiye tadhibka ay dadkani leeyihiin waa khiyaamo waxa weeye maadaama wasiir dowlihii arbax bedda imaaraadku yidhi Somaliland ma aqoonsan heshiisna lama rugayn madaxdii Somaliland ee kala duwanaana ay dadkani ku lahaayeen anaga heshiiska la galay wataas sidee noqonaysaa madaxdeedii soo wax ma oran waan dhegaysanayay sacad madaxdeedii waxay tiri waxna anaaba goobjoog ah annagaa wada saxeexanay shirkadana annagaa wada saxeexanay tan kale garoonkana waanu saxeexanay iyagu ma rumaysana mudane gudoomiye u dambeeyey xukuumadda waxaa lagu eedeeyay xarig dhalinyar Facebook aragtidooda ku qoray iyo sidoo kale boqor cismaan guur madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland xariggaan dooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqonay sidaad u aragtaa waxaan u arkaa qofkii wax lid ku ah qarannimada Somalilandba dee wuxuu mutaysanayaa maxkamad marka horena xeeraalintaa la xidhiidhay xeeraalinta baa goosatay in arrintu ay maxkamad tahay muddada inta ugu hadhayna dee u xidhnaanaya ragga salaadiinta ee la socday xildhibaanada golaha guurtida ka mida bal iyaga hawshooda ka war waxaa la diri arrintaa waxay la tahay inaa wada tagtaan wasiirka arrimaha gudaha xaggaa kala wareegay adiga halkaa iga qoryo qoryeeyay